sugeeyeen saadaalinaynow soo dhawow curadkii diraado ugaaskeenni siyaado maantaba dadkaygii dadkan kuu safaraya sabi iyo dad waaweyn adigay ku sugayeen ku saadaalinayeen salaan gacaltooyalay kuu wada sidaanay kugu soo salaameen saatirkan kuu barye somaalo noqo tunka nagu wada sido nasoo wada dhawayso saatirkayaa ku taayo cimrigaa ha siyaado sawdkii tolnimadan kugu soo dhawaynay gurgure aan kala daatan gabigood wada doorsan isu soo wada keeno isku soo wada duubo garabkooda istaag gurgure aw dhammaantiin uwaaskeenna siyaad ila soo dhaweeyo ila wada salaama maantaba dadkaygii kala daatay beri hore iyagoo isku duuban daayin baay tuso iyo warkeenna saakaba dadaaloo dadkaygaw dibudhacay naga jira dardaaran baa sidaa dadkaygaa u dhegaysta dardaaran baan sidaa dadkayga u dhegaysta dunidan casriyaysan dulmigeeda batee xaqeennii la duudsiyey degdeg noogu soo rida darajadaan lahayn iyo awoodeenni meeyey maxaa dulmi iyo durxumo inaga daris inooga dhigay ma dadaalkaygaa yaraa ma dadkaygaa hurdo maatay soo toosayaan dadkaygaa u dhegaysta kala daadsanaantu danaheenna maaha isku duubni quraata ugaaskeenni siyaadow beri dhabee qaalija huursan yaylaa eran halkii aad tagtaba daraja